ku kale saxiixdeen magaalada cadis ababa ee caasimada dalka etoobia hadaba qodamkma falaqaynta waxaa igala qeybgeli doonaa aqoonyahan cabdulahi balastro oo ah tafatiraha guud ee telefishnka c b i t v soo dhawo cabaiugu horeyn muxuu yaha heshiiskan ay wada galeen somalilan iyo ethobia baa goron ahaan ditail waaadnaga siia heshiiska wiaqwaad mahadsantahay horta heshiiskan xalay lagu dhawaaqay waxa wadagalay somalilan oo uu matalayo madaxweynaha jamhuuriyadda muuse biixi cabdi إيو رئيس الوزراء هذا كيتوبيا أبي أحمد هالشيس كان أنت لشاعي إلى هذا سومالان سو أو مدحونه وده واقع هالشيس كان كيتو واحد خصية واحد ليجا إن سومالان أي بحسي مرن بيد أو بدع عصا بدع بربرة كاس أو درن لباتن كيلومتر أي نكون بدلته أقانص رسمية دولة إيطاليا أو يكهلسو ethoobia dhankeeda waxa sheegtay in iyadu tafaasiil so şey badan may gelin wasaarada arimaha dibada iyo murtayeyada kasoo baxay dowlada etoia baswaxa sheegta in si isweydaarsiya ay somaliland kaga heshay aces a baddan berbera a kaga heshay taas oo ay aanay tilmaamin specifical somaliland a ugu bedeshay ilaa hadda intaasan ognahaybalse

heshiis kulankii maalintidhaweed ka dhacay jabuti ee madaxweynaha somalilan iyo madaxwenaha soomaalia xasanshe maxamuud ay ku kulmeen halkaasoo ay ku heshiiyeen ama isu fahmeen arimo la xidhiid jidka loo marayo wadahadalada kusaabsan arimaha masiirigaee somalilasomalidheesidoo ale waxa ay arintan taabanas o idiid toos laleedahay damaca etoopia soo jireenka ahaa ilaa qarnigi arnigii abaaad ee ku aadan inay bad hesho

arinta ugu muhiimsan waxawea in somalilan hada uu kasoo xidhayo wadahadaladii dad badan ay u arkayeen inay qaadeen jid dhuxuleed ama darii dhuxuleed inay qaadeen oo ku dhammaanaya sida la saadaalin karayo status ama maqaam udhig maamul goboleed la yaro buunbuuniy marolrid feralmember statestat ayeay wadahadaladaas ina kusoo dhammaanayaan oo ilaa hadda dad badan ay walaac badan ka muujiyeen xaalada somalilan iyo awoodeeda gorgortan ay kaga wada hadli karto arimo masiiriya soomaaliya iyadoo tusaaleahaan xaalad ddhaqaale xume ay jirto iyadoo mxxaalad amni daro ay jirto iyadoo khilaaf badan iyo qaybsanaan bulsheed iyoqaybsanaan siyaasadeed oo gudaha dalka a ka jiraan marka taas ayuu gebi ahaanba soo afjarayaa maadaamo soomaaliya waxaan noqonaysaa heshiiskii iyo sfaamkii jabuuti noqonaa kii ugu mudada yaraa sidii mudada ugu koobnad ku burburay taas aya horta soo afjaraysaa waxaa kalu dardar fiican gelinayaa arintii baadigoobka aqoonsiga oo hadii etoobia ay maah somalia imana aqoonsato sida la sheegay dalal badan oo kalena ina ku dhiiran karayaan

dad badan ay u arkeen in fashal badan uu sanadihii u dambeeyey la kulmayey gaar ahaan sanadkii iminka dhammaaday laba kuniyo saddeylabaatan taas oo aada u wiiqaysay awoodda uleeyahay inuu umadda somalilan mar labaad ka codsaday inay doortaan marka hadii iminka uu guush noocan oo kala keenay inuu ku dhiirin karamar abdlaahi maxaa filcelin ka dhalatay waan la soconaa somalila gudaheeda bal xagga waxaad eegtaa soomaaliya adduunka iyo gudaha etobia maxaa ficeino kadhashayia arinta soomaaliya haddaynu ku horeyno soomaaliya si guud oo aan loo kala hadin ayaa heshiiskan ay gebiahaamba u dadaeeyeen oo u diideen haday noqoto xukuumadda dhinacyadeeda kala duwan madaxweynaha ayaa hadeer ka hadlayey oo sheegay inaan marnaba heshiiskaas aanu dhaqangali noqon karan inuu kasoo horjeedo harciga caaam arciga caala lagu saee aqoran lagu shaeeyaba in uu la mid yahay damacyadii hore isticmaarka dadka somailan ama umada soomaaliyeeday didn ina dhulkooda lagu qaato raisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka hadlay oo isaguna diiday baarlamaanka hogaankiisa

shira iyo munaasabado loogu dabaaldegao ayaa magaalada adis ababa maanta lagu qabtay axaafaduna waxa qoreataaaa in u rumoobayhnethobia lahayd muddo qarniyo agu damagaaabaaay magaanamintaynan taa u gelin horta waxaa rabaa inaan bal hesiian wax yar dul xagga somalilan iyagana aan taabto falcelinta ka timi

ku baaqeen daafurnaan badan in arintan hesiiska laga muujiydaba magaalae layaaa in abaakan klomtr e badaalaga bixin doono udasomalahada heii laguma aacin goobta ay noqon doonto aan klomtr ee bada e etbia ayheiis ku helaso lakiin waxaa la tilmaami karaa in noqonal galbeeda somaliland wayo halkaa ugu dhow etobia ina ma xudud soo dhow etobia la leeda somalilan halkaa aya noo mara bada la eeg abdahi balawaa sguu somalilan dada alceliodarearintan horta si lamida arin siyaaiy kasta somalilan dadway ku kala aragto duwan yihiin

db wl iyo dekeda berbere heshiiskeedii dad badan ayaa iyadoo arkaya in ugu jirta somalilan adaa habii ukumaiigaas jirtaawada aad uga biydiida tusaaa waay aaminsanayen in juuubiyo si degdega golaa lagu jiiiy golaabaarlmank somalila marka taasoo kale inaan dhicin ayaa dad badan ay ku dadaali doonaan oo hadii baarlamaanka la keenaba nuko dhamaystiran dcumentsk oodhamatia hehiikii oo saxeexa oo dhamaystiran in la helo ku dadaali doon abdlahi xaga golaha wakiilada ama golaha baarlamanka iyagana maxaa laga ilaaarina heiia horta si xeerka somaliland dhigayo golaha baarlamaanka somalilan ayaa heshiisyada caalamigaa ugu dambayntii cidda ansixina ama diidasaa ama ogolaanaysa waa golaha baarlamaanka somalilan

la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolangala s